habeen wanaagsan saaxiibayaal halkan waa raadiyaha City FM Muqdisho online ka baraha bulshada iyo barta internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaa si toos ah nooga maqleysaan wa habeen talaado ay sii hoyeenayso arbaco ayaa soo galeysa taariikhdu waxay ku beegan tahay 15ka bisha 9aad sanad 2020 qodobada barnaamijkan idin kugu hayno waxa kamid ah booliska Soomaaliya oo soo bandhigay baaris hordhaca dad ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Bakool oo la aasay maxkamada ciidamada qalabka sida oo go'aan ka soo saartay shan eedaysane oo ka tirsan ciidanka xooga dalka culimada Soomaaliyeed oo soo dhaweeyay sharci ay ka hor yimaadeen baarlamaanka Soomaaliya wasiir ka tirsan Soomaaliland oo laga helay cudurka safmarka ee COVID-19 xarunta dhireynta deegaanada Galmudug oo laga daafuray deegaanka Wasil madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta hortagay xildhibaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qodobadaasi waxa nagu soo kordhaya dhageysan doontaan saaxiibayaal anigoo Cumar ayaa halkan idin kala socodsiinaya barnaamijka daacad ayaa soo saaray Abuukar Yare ayaa farsameynaya intaasi oo dhan aynu ka hormarino wararka caalamka iyo Xuseen Cumar Farey mahadsanid Cumar Yusuf madaxda xisbiyada qaran ee ay hoggaaminayaan madaxdii hore ee dowladda federaalka ayaa soo saartay war kulul oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyagoo eedeyn culus u jeediyay madaxweyne Farmaajo war saxaafadeedkan ka soo baxay madaxda xisbiyada qaran ayaa lagu dhaliilay hab dhaqanka uu dalka ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya iyagoo mas'uuliyad darro iyo kaliya talisnimo ku sifeeyay in dalka xukuumad la'aan si ahaado 13 cisho wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland ayaa sheegay in baaritaan uu isku sameeyay kadib laga helay xanuunka COVID-19 maan mas'uulkii ugu horeeyay ee cudurka laga helo arinta ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo baxayso cabsida la xiriirta in cudurku soo laba kacleeyo sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in qaar ka mid ah ilaaladiisa laga helay cudurkan cudurka coronavirus ayaa u muuqda mid si laba kacleynaya waayahan in iyadoo arintaas loo sababeynayo hoos u dhac ku yimid fiijignaantii iyo cabsidii laga qabay cudurkan mas'uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed oo maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa taageero u muujiyay go'aankii ay gudoonka golaha shacabka ka qaateen sharciyigii muranka badan dhaliyay ee jinsiga kaasi oo qodobo ka mid ah gudoomiye Maxamed Mursal oo shalay ka hor afriyay ayaa iyaguna ku cadeeyay shirkoodan jaraa'id ee maanta ka dhacay Muqdisho mowqifkooda ku aadan sharcigan oo ay soo gudbiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare senator Cabdullaahi Xaashi gudoomiyaha aqalka sare senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weelinayaan gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ayaa xafiiskiisa ku qaabiliyay madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo xarunta aqalka sare gaaray maanta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maalmo kadib war ka soo saartay dilkii iyo kufsigii foosh xumaa ee magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo arday ah madaxweynaha Mareykanka ayaa digniin u diray taliska Iran wuxuuna ugu hanjabay in ay si laba jibaari doonaan weerar kasta oo ay Iran la damacdo mas'uuliyiinta iyo madaxda Mareykanka Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray Iran waxa laga yaabaa in ay qorsheynayso dilal ama weeraro ka dhan ah waadiriinta Mareykanka iyagoona u argudaya dilkii Qasim Suleimani warkii caalamka ayaa intaas uu ku eeg aan dib idin ku celiya xarunta Muqdisho iyo Cumar aad baad u maasantahay Xuseen booliska Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen baaris hordhac ah oo lagu sameeyay kiiska Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar sanadkan ka qalin jabisay dugsiga sare waxa warbixinta neegaya Maxamuud Daacad aad baad u maasantahay Daacad booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay baaris hordhac ah oo ay ku sameeyay xarunta baarista CID kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo falfal xun lagu geystay caasimada magaalada Muqdisho afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tacsi ka diri geeridii ku timid marxuumada waxa uu sheegay in ilaa 11 eedaysanyaal ay gacanta lagu hayo kuwa kalena lagu daba jiro waxaana qoyska ay ka dhalatay gabadha uu la wadaagay in baarista meel fiican ay marayso isagoona dhanka kale shacabka ugu baaqay inay ka gacan siiyaan soo qabashada ragga maqan raxmaan raxiim 15kii September 2020 xarunta baarista dambiyada CID ee ciidanka booliska Soomaaliya kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax
بسم الله تعسي وعن كتعسيني إن النجوى كحن لنظم قنينه قويسكي مرحوم الحمدي جيريدي كتمت مرحوم الحمدي محمد فرح كوي تمنكي بيش سبتمبر لبكوني لباتن أبارك تضبطي يبر الظهر نمو يا وربحين لسوق جرسي سلقة بلويسكا دق ماذا وابري كاسو عين له لي ميت كمرحومة تالا دنك هوسة ايه هوتيل لقوم بقعابو مروة مروة وكيا لو واحدة ماجه دق ماذا وابري ميت كمرحومة دا عيال لقيي اسبيتال المدينة اسبيتال دارو شفا كدبنا وحلو ريجي حرون تباريس دنبيدي سي اي دي هالكاس او لوغو سي وريجي اسبيتال المدينة سي باريس تكيس كان لو سي قد قلو ايه داي سنياشا كيس كان وحا كيس كان لوها يا إلا كو يطمن ايه داي سنة ايوه ايه داي سنيال كاليتو هاد اللوغو دبجرو سوق بشودو دا اما قاعم كدوستو دا sidoo kale waxa taariikhdu markay ahayd 12 bishii September 2020 laba tuhunsanayaal ay sii deysay maxkamadda awooda u leh kuwaas oo ku sifeeyay in la tuhunsanayaashaas aysan wax xiriir la lahayn kiiska hase yeeshee la soo qaban karo ama la horkeeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo fariin waxaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ehelada marxuumadii dhimatay Axmed Maxamed Faarax u cadeynayna in baarista kiisan ay marayso meel wanaagsan sidaas la mid ahna waxaan ummada ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan isla markaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xariiray kiiskan cidii haysa wa mahadsantiin maxmuud daad raadiya telefishinka city muqdisho dad ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaan hoostaga gobolka bakool ayaa la aasay dadkan ayaa ku wajahnaa tuulo lagu magacaabo Aboore oo ka tirsan deegaan hoostaga gobolka Bakool culimo ku geeriyootay qarax meeno oo ka dhacay gobolka Bakool ayaa lagu aasay deegaan lagu magacaabo Banjinaay oo ka tirsan deegaanada gobolka Bakool gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudun Malaaq Cabdiraxmaan oo aaska ka dib urbaahinta la wadaagay sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in mootadu ay saarneed 8 ruux isla markaana 6 kamid ay geeriyoodeen kuwa kale oo ku dhaawacmayna isbitaal Jiifaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhammaan ehelladi ku shahiideen macallimiintii gaar quraanka haytay deegaankan aan ku jeedi deegaanka Bakool dhammaantii oo ehelladi intaas yaaye ilaahay hortaan afi dad shahiid ee u way la raayi dad oo lambo waran ku wadan geega dad siyaasadeed ahayn dad ahlu diin ah holo joogada lama jo kaaska wadada yahayen marka dad shahiid ay walaa dhanka qof shahiid ayaan may buu aha arday ilaahay faali dhammaan ehelidii ku tabeen owlaadii ku tabeen deegaankii dadweynii reer Hurdul dhammaantii ku taasiyay baad ul taasi masiibada oo dheedii may waa masiibo oo dad Soomaali dhanba haysto yaa uraad yaa shalay yaa galab magribki salaad magrib baad sheeyni yaa bakool ku dheedi gaar ahaan deegaan tuulo leero oboor yaa ku dheedi geegna hawaal wadareed oo inkastoo subinay tuulo leero banjinaay oo helidii iyo onay yaal shudignaay alxamdulillaahi rabbil aalameen dadkii aran laawyaalka hay oo umuti ilaahay in shal soo onayn shacab iyo onay dawlad ee duunyi walba laayna dameero bedelay dad oo bedelay iyo idiyo iyo aakhare may buu ilaahay been ku galayn yaa og dadkii laanka dadkii nan abuurday may leeray yaa qor ku jare iyo geeg ulays hay uu may buu diidimo dog laanka dambado mufunga in la duugo laka tukud la hawaal ayaa tan waajibka inu fulayni iyo uleeski aakhare hoya ileen ku fuul ilaahay aakhare adaabka gali dhabaatooyinka Soomaaliya ba ka hayeen lay arday layan nid dayni dheedi antiib oo garaabe masreer Bakool ee masa dawlad koonfur galbeed maala federal antiib ehelidan ha ku jeedi dal idibid meel bu roogan aan ku taasiyaan alhamdulillah arna laawyaalkii yahay dhibaatooyinka suubi antilayna ma ka ag
arday hadabadeed dadganaasatadii oo yaa arday meel ay jidku ku gooyeen jididka ka jaran mootada gubaan dunyada leeyeen wal dhabaato horta Soomaaliba ka hayn leeyaa dhayeeyde alxamdulillaah dadkiina aasni ku nabad kooyni wal halaab sun kale wal dhabaato ma jaran jidite usun furun yaa usin lu ku gooye suusun shaabka la dagaalamaa usin arday meel ku furay ulaadiska ka hisiday tuule mayla rajana ini bajad nangal mugo babur sudah bajad nangal tulo ingal jawab kuma ini bajad nangal mayla rai bartilik arag lek gub babur tu jidit kan furu ning arde o illa tulo ingal jawab kuma in dareras lek gub landan shab ku lugu didi madi shab ku lugu didi babur ku irashi ki lidi gub way wala arde mayla rai yowa anroorin yow ka ganacsaday shaabka tuulada walaalijeey baqaar go'lo gildeejey arday meel aray yaasin lan kogabu lanki kilo sokoro faraw ilanki tumushankiil faraw wal iska dardare baqaar iyo untalmaan walmal ku gaddo raashinki yow wale ganacsatada kamalmaan aw bilay rasidi ganacsatada Soomaali oo alshaabka kamalanti lugu ku dhaxsaarfaday arday meel aray aran laawyaalkan لا لو كوير بتلفال دالكان غالانا دي لايرا عبد الله حسن عبد الله تليها قيبتا بوليسكا غوبالكا بوكول ايا تاسي اودري شعبكا iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay gobolkaasi wali taasiya teeraanyle antan ku diray dhamaan eheladii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen xale meenadii la kati dadkii shacabka haay oo meena leendhkii meenada la kati oo ka dhamaadeen Ilaahay sabar iyo iimaan noo sii eheladii iyo qaraabada ee ku jeedeen Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ku sii yoona jannatul firdaws Ilaahay ku waraabi geerin xadeen leew eed waleen ku teero isna geeridaas xadeen tir le dadkaas shicibka masaakinta arday leendhkay ka dhamaadeen ya umada Soomaaliyeed walay ku taasiyay wari aad iyo aad u qoonaa geeridaas dadkaas ka kooyti masaakiintaas ka dhamaati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lana ilaahi umadna oo bangnaareys ilaahi annahareys gaan ku xaq doronga dilli kulli yuma qiyaama la xisaabtuma doona inna allah la yadlumu ya horti oo taala meelna iska dulmiyaana qofna qof aan ku ehdana qofna qof arday ku dulmiyaana hor jarta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahi weena ay naxariis umadaa ilaahi naxariisan taas taa sidaas aan daraa dadkaas oo wali haayna dad shacab ah dad ulama ah oo diin ah dad arday muslim ah oo arday deegaansho roogu ziyaaraday qaboorti abooj oo qaboorti oo iyo waalid iyo arday ziyaarad ka seedan ha ziyaaradeen ha ku naqadeen ilaahi antu qeyn waalid iyo ilaahi antu qeyn haayeen dad muslim aan daraa uma haayn dad arday waajibki ilaahay faran haayeen dad muslimiin ahaayeen ulama awdiin ahaayeen qabrigi waalid iyo yah ziyaaradayeen yah xusaayeen meelo ku kooyeen idoo joo hanjeedin umada islaamka ADA arday liin ku murugoodi ADA liin ku xumaadi geeridan xadinta le ko kooyti oo lama filaanta taasa ardaya yadiidi ilaahay dadan naxariisa dadkii dhamaadii kulli ilaahay ee naxariis umada islaamka wala in sheegana ilaahay weynaa intii aan duayaan in ilaahay hortaan afi jannatul firdaws ilaahay ku waraabi insha Allah hoob ilaahay ar talaabo la ku qaade gacan ku xaq darwaan dili waana karaad roogna raadiyo hayna hoob ilaahay ar dadkii falkaas jeesidi dad la ku hiraw ma dad leen dhaafo ma hoob galan ha galan insha Allah talaabada waajibki yo lahayn la ku fuliye assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dadkan dhintay oo ahaa culimo ayaa waxa ay la socdeen mooto saddex lugaadley ah kuwaasi oo ka yimid deegaanka Banjinaay isla markaana ku wajahna tuulo lagu magacaabo Aboorey oo ay quraan akhris ugu socdeen ka hor inta aysan miinadu la qarxin maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka soo saartay shan eedaysane oo ka tirsan ciidanka xuuga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo la sheegay inay weerar ku qaadeen bar control oo ciidamada booliska degmada Barad Xaabo ay ka ilaalinayeen dad bannaan bax ka dhigayay qaybo kamid ah gudaha degmadaasi maxamuud daacad ayaa warbixintan markale eegaya maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka soo saartay xukunka shan eedaysane oo ka tirsanaa ciidanka militaryga Soomaaliya
ciidamadan maanta maxkamadda xukunka ku riday ayaa weerar ku qaaday bar control oo ilaalo ka hayeen ciidamada booliska degmada Beledhaawe ee gobolka Gedo, kuwa oo dejinayay dad mudaaharaad ka dhigay qaybo ka mid ah magaalada. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Marka ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray shanta eedaysane, cadeymaha laga qoray maragga, sawirka iyo xaashida cadeynta dhakhtarka ee dhimashada marxuum Saciid Cali Mursal, sawirka iyo xaashida cadeynta dhakhtarka ee dhaawac muujinta dhibane Maxamed Cabdi Aadan fuuqyadii rasaastii sababtay dhimashada iyo dhaawaca, marka ay dhageysatay maxkamaddu nuxurka doodii u dhexaysay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanayaasha. Sidaa daraaddeed, maxkamaddu waxa u caddaatay in eedaysanayaashu ay yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow Deble Xooga Cabdi Cumar Cabdi Hurdaaye, labo Cabduqaadir Minjir Cabdulle Qalbi Dhagax. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saciid Cali Mursal. Sidoo kale maxkamaddu waxay koow Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen iyo Maxamed Xasan Aadan iyo Ibraahim Faarax Maxamuud waxay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi tawfiiq. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay sharci markaasi ay ka hor yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Culimada ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadashay sharcigaas. Waxaa warbixintan eegaya Cabdicaziis Haykal. Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hadlay sharciga galmada oo baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyeen xubnihii ka soo shaqeeyay sharcigaasi. Culimada ayaa soo dhaweeyay diidmada ay baarlamaanku diideen in sharcigaasi ka doodaan, isla markaana bogaadiyay dhowrista diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Waxaan marka ugu horeysa sidii culimadu ay khayr Allah siiyay uga hadleen, aan ku biiranayaa codkayga hambalyo weyn oo aan u soo jeedinayno iyo duco walaalaheen guddoonka aqalka golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka Soomaaliyeed, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Mudoy. Runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa, islaamiga ahaa, iimaaniga ahaa, ee ay ummaddaas shalay kitaabka ku mareen ay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan. Hadalka aada u xambaarsanaa qiirada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeedeen labada guddoomiye, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed meel kasii joogto aada bay ugu diirsatay. Waxayna ka turjumaysay dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaanimada qaateen oo yidhaheen waxaan Ilaahay ugu dhaarnay magaciisa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo weliba diinta ugu sii weyn tahay, ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalinay, ayay shalay si dhaba uga turjumeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto aada u muhiima in hoosta laga xariiqo Soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan anagu. Diinta waxaan uga leexanay lixda meeyadii laga soo bilaabay ilaa maanta. Waxaan ka tagnay inaan shareecadeena ku dhaqanno, waxaan ka tagnay akhlaaqdeena wanaagsan ee suuban ee Soomaalida lagu yaqaano Islaamka oo la yimid inaan ilaalino, waxaan ka tagnay xataa inaan anagu iswalaalaysano, isjeclaano, qaraabogeysa noqono dagaalada iyo colaadaha wax noogu sababa, sida Ilaahay qur-aanka noogu sheegay faal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fil ardi watuqadicuu arxaamakum. Waxaa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oo dhiigga isaga daadinay oo u burburnay waxaa weeyaan inaan Ilaahay ka jeesanay. Mawduuca hambalyada ahaa oo hadda Sheekh Bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto, waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummadiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda Islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta waxaad ilaalisaan ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaalisaan, waan idinku hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaloon sheego,
waxaan cidda waxa cidda dabada ka wada iyo meesha ka socda waan naqaanaa guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada Soomaali waxa dhibaya in la yiraahdo Soomaali boqolkiiba boqol waa muslim waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqanka nagii iyo diinta nadii ay bedelaan wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan cad insaaniyad iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ah loo sameeyay iyo gabgabtaas oo dhan maalinba waxba sameyn doonaan waxaan leenahay niman yahow isku diin ma nihin isku caqiida ma nihin isku dhaqan ma nihin wadamadii naceebta ka jirta waad ogtihiin nadaaya annagu dad muslimaan nahay caqiidadanada annaga u madax bannaan shirkan jaraa'id maanta la qabarayno wuxuu ku saabsan yahay mawaadiic muhiim ah oo danaha caamka khuseeya mowduuca koowaad waxa weeye mowduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay aan baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo marka annaga culimadii ah waxaan ku cadaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragannimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ahalista inay diideen ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta dhaqanka fiican ayagoo maartaan xilkooda gudanaya marka waa bogaadinaynaa jazaakumullahu khayran ma leenahay wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baarlamaanka tan kale waxa weeye waxaan kala runtii soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka dhammaantood saas u kala noqdaan waxaan kala meeshan ka cadeynaynaa in aan diidanahay ama la yaabannahay mowqifka ee aan xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro ee qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay-addan filaya agaasimaha shuruuda agaasimaha hay-adda socdaalka in ay hadban filaya oo shardiga islaamnimada ah in laga saaray soo jeedisay oo aamoodid inuu adeegayso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo gali lahaayeen ummadda Soomaaliyeed marka waxa leenahay midaasi wax bannaan ma aha gabadha dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho in marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay runtii shay munaasaba ma aha marka waxa leenahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaad naloo xilsaaray aan gudanno dalka iyo diintana aan waardiyeyno qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa hor u diiday inay sharcigan ka doodaan halka kuwa kalena ay ogolaadeen Cabdiciis Haykal raadiyaha iyo Television City magaalada Muqdisho magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wali waxaa laga dareemayaa saameyntii uu ku reebay fatahaadii wabiga Shabeel hadaba maxaa ay ku kala duwan yihiin fatahaada sanadkan iyo kuwii hore oo ga dhici jiray gudaha magaalada wariyaha warbaahinta City uga soo warrama beledweyne ayaa warbixintan eegaya marka mid ah shacabka magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay dareenkooda ku dhiibteen saameynta iyo farqiga u dhexeeya fatahaadan iyo fatahaadii hore ee wabiga Shabeel ka geysan jiray gudaha magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah shacabka magaalada beledweyne oo la hadlay xafiiska warqabadka CMG ee magaalada beledweyne ayaa cabray dareenkooda ee aad runtii ugu dirsadeen ee wi jiraan saameyn hadda iyo
dhisheen laakiin ma ballaarno oo xaafada qaar kale ay biyo galeen laakiin markii hore magaalada 95% ay biyo gali jireen markii bibuuxinka hore loo fiiriyo way ka duwan tahay waxaan dhigi karnaa hadda bibaxadan 30% ay magaalada gashay inta kale waxa waaye waxa ka socda goobaha waxbarashada waxa ka socda goobaha ganacsiga oo si toos ah u socdo laamigii oo si toos ah runtii ay dadku u isticmaalayaan oo gaariyaashii iyo dadkii ganacsiga ay kala socdaan taas runtii waxa mudnaan iyo runtii mahadcelin mudan dadkii walaalaha ee gudiga fatahaada magaalada Beledweyne magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka uu maro wabiga Shabeelle uu saameynta ka geysanayo inkastoo ay xusud mudan tahay in sanadkan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay wax la taaban kara ay ka qabteen gudiga koortaga xalalka waara ee fatahaadaha Beledweyne uu hoggaaminayo Xaaji Cismaan Dhagaxow kuwaasi oo shacabka magaalada Beledweyne sanadkan ay ku nasteen Cabdiqadir Dawood Zeka CMG Beledweyne qabiyi dhex barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo gaarnay saaxiibayaal meel ka soo joogtana habeen wanaagsan ayaa wadadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee ctfmsomali.com ayaa si toos ah nooga maqleysan iyo moojada FM 89 MHz markale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Xuseen Mahadsanid Umar Yusuf madaxda xisbiyada qaran ee ay hoggaaminayaan madaxdii hore ee dawladda federaalka ayaa soo saartay war kulul oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyagoo eedeyn culus u jeediyay madaxweyne Farmaajo war saxaafadeedkan ka soo baxay madaxda xisbiyada qaran ayaa lagu dhaliilay hab dhaqanka uu dalka ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya iyagoo mas'uuliyad darro iyo kalitalisnimo ku sifeeyay in dalka xukuumad la'aan si ahaado 13 cisho wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland ayaa sheegay in baaritaan uu isku sameeyay kadib laga helay xanuunka COVID-19 ma aan mas'uulkii ugu horeeyay ee cudurka laga helo arinta ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo baxayso cabsida la xiriirta in cudurku soo laba kacleeyo sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in qaar ka mid ah ilaaladiisa laga helay cudurkan cudurka coronavirus ayaa u muuqda mid si laba kacleynaya waayahan in iyadoo arintaas loo sababeynayo hoos u dhac ku yimid fiijignaantii iyo cabsidii laga qabay cudurkan mas'uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed oo maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa taageero u muujiyay go'aankii ay gudoonka golaha shacabka ka qaateen sharciyigii muranka badan dhaliyay ee jinsiga kaasi oo qodobo ka mid ah gudoomiye Maxamed Mursal oo shalay ka hor afriyay ayaa iyaguna ku cadeeyay shirkoodan jaraa'id ee maanta ka dhacay Muqdisho mowqifkooda ku aadan sharcigan oo ay soo gudbiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare senator Cabdullaahi Xaashi gudoomiyaha aqalka sare senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weelinayaan gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo xarunta aqalka sare gaaray maanta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maalmo kadib war ka soo saartay dilkii iyo kufsigii foosho xumaa ee magaalada Muqdisho lagu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo arday ah madaxweynaha Mareykanka ayaa digniin u diray taliska Iran wuxuuna ugu hanjabay in ay si laba jibaari doonaan weerar kasta oo ay Iran la damacdo mas'uuliyiinta iyo madaxda Mareykanka Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray Iran waxaa laga yaabaa in ay qorsheynayso dilal ama weeraro ka dhan ah muwaadiniinta Mareykanka iyagoona u argudaya dilkii Qasim Suleimani warkii caalamka ayaa intaas uu ku eeg aan dib idin ku celiya xarunta Muqdisho iyo Umar aad baad u maasantay Xuseen xarunta dhiraynta deegaanada Galmudug ayaa laga daafuray deegaanka Wisel ee gobolka Galgaduud iyadoona ay mas'uuliyiintii ka qayb galay daafurka ama xarig jirka xaruntan ay siyaabooyin kala duwan halkaas uga hadleen wasiirka wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa Galmudug ayaa degmada Wisel ka daafuray xarunta xanaaneynta iyo dhiraynta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Cabdiqaadir Jaamac Qalab Xor wasiirkii hore ee wasaaradda dakadaha iyo gaadiidka Galmudug oo qayb ka ah xubnaha wada qorshahan ayaa ka warbixiyay mudane wasiir xaruntaani waa xarun Galmudug la rabo Galmudug oo dhan in laga qoodiyo dhirteeda
ujeedada loo aasaasay waxa weeye reer galmudug oo dhan halkan dhirta in laga siiyo maanta wixii ka dambeeyana anoo baahda badbaadada ayaan ku hadlayaa adinkaan ku wareejinaa adoo ka wasiirkiya wasaaradda aad wasiirka u tahay ayaa xaruntaan mas'uuliyadeeda iska leh annagu waxaan ka nahay waardiye iyo wixii hawl aad nooga baahataan qabanaynaa iyo wixii taa ruucad aad nooga baahatid waxaan rajaynaynaa sidaas aan ugu wareejinay inay bulshada uga faa'iideeyaan waxaan wasiirka codsanaynaa maalinta geedaha galmudug inaad samaysid haddii ilaahay idmo waxaa laga yaabaa soomaalida inay nala qaadato dhirtii soomaaliya cadow baa laga celin la'yahay oo baaba'sha dunida dhirta waa la beertaa weliba inta la baaro ayaa kuwa nuxur kale baa laga beertaa kaa nuxur kale waa la iska jiraa kuwa nuxur kale oo daawada ah oo nafaqada leh ayaa dunida la beeraa laakiin dalka iyago burburkii ka bacdi policy ama siyaasad shaqaysaa ma jirto oo dhirta lagu xanaaneeyo ma ay jirto waxaan kaa rajaynaynaa in aad galmudug ay hormuud u noqoto maanta maadaama xaruntii ugu horreysay dhirta lagu badbaadinayo aan maarata halkan aad ka xarig jiraysid cabdullaahi cali axmed faad gudoomiyaha degmada hobyo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay garabsiinta dadka ka shaqaynaya arrimahan waxaana uu baaq u jeediyey wasaaradaha ku shaqada leh sidaa darteed marka waxaan bulshada ugu baaqayaa galmudug guud ahaan gaar ahaan kuwa reer hobyo deegaanada hoosyimaada ilaahay nimcada siiyey fursadaha badan leh in laga faa'iidaysto waxaan leeyahay intaas waa ku maadsayn inta soo qabqaab safalada waxaan wasiirkaala dardaarmaya oon kaa codsanaya maadaama wasaaraddii ugu muhiimsan wasaaradaha ee beeraha iyo dhirtii daaqa aad joogtid deegaankan wuxuu u baahan yahay kahortag dhinaca xaalufka ah waa meel u baahan dhirayn waa meel u baahan hadii ilaahay ku roonaya seereyaal in loo sameeyo waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo wasaaradda deegaanka iyo bini-aada inaad ka shaqaysaan labada wasaarada ugu muhiimsan iyo tan xaaladda xoolahaba waxaan leeyahay wasaaradaha muhiimka ah ee deegaanka loo baahan yahay waay ugu dambeyn wasiirka beeraha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug axmed nuur xaaji xuseen ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay arrintan waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan goobjoog ka nahay oo aan daahfurayno mashruucan ballaaran ee ay diyaariyeen baaxda badbaado deegaan ee ah mashruuc lagu horumarinayo lagu dhiraynayo deegaanada galmudug dhammaantoodba waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan oo ay ugu horeeyeen jaaliyadaha reer galmudug iyo kuwa soomaaliyeedba ee ku nool dalalka sweden holland iyo ingiriiska iyo meelaha kale joogaanba waxaan leeyahay dhammaan reer galmudug meel kastood joogtaan galmudug waxaa ka jira wacyi isbeddel ah wacyi horumarneed oo loo soo jeestay beerihii shalay haddii la dhihi jiray galmudug beero ma laha maanta galmudug waxay leedahay beero lagu faani karo maanta waxaan taagannahay mashruuc lagu daahfurayo dhireen in ka badan 20,000 oo geed oo isugu jirta noocyo badan oo maanta qaybta horteena taalla iyo qaybta bacaha ku diyaarsan ee aad arki doontaan waa 20,000 oo geed ama in ka badan waxaana loogu talagalay in lagu dhireeyo deegaanada galmudug waxaana rajaynaynaa in ay dhirtaasi ka badan doonto in ka badan milyan ama wax la mid a because qof kasta oo galmudug ku nool haddii uu geed beero waxay noqonaysaa galmudug cagaaran galmudug dhiraysan qofka geed markuu beero maaha keliya inuu geed beeray ee waxa uu ka shaqeeyey caafimaadka bulshada waxa uu badbaadiyey bay-ada ama deegaankii waxa uu wax u qabtay xoolihii iyo dhammaan daaqii oo kale marka sidaa aawadeed waxaan leenahay qof kasta ha isku dayo inuu ugu yaraan guryihiisa geedo ku beero midda labaad qofkii uusan sugin qudaar laga keenay waddamo kale ee gurigiisa isaga ha ku beerto qudaartii iyo waxyaabihii uu cuni lahaa dhan midda kale xaruntan waxay noqon doontaa insha allah xarunta ugu weyn ee galmudug ee ah xarunta diyaarinta tijaabada horumarinta geedaha ee galmudug wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa waxay si dhow ula shaqayn doontaa insha allah xaruntan si looga sablaygareeyo dhammaan deegaanada galmudug marka
marka sida awadeed waxaan ugu baaqayaa dhamaan hay'adaha samafalka kuwa ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay barnaamijkan si weyn ula shaqeeyaan waayo waa barnaamij lagu horumarin doono dhamaan deegaanada galmudug waxaana diyaar u ah dadka deegaanka reer wasleed iyo naadiga badbaado qaran oo kaashanaya wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa inay ka shaqeeyaan joogteeyaan abuuraan dhirtii ku tijaabiyaan geedo kale iyo dhir kastoo meeshaan ka bixi karta iyo deegaanada galmudugba marka sida awadeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa hay-adaha ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay si degdeg ah u soo gaaraan deegaanadan oo arkaan waxaa kalan ugu baaqaynaa wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka galmudug iyo dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanadan inay meeshaan la soo gaaraan ceel biyood si mashruucan uu noqdo mid taabagala insha allah wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa waxay u noqon doontaa meesha maanta aan taaganahay xarun ka mid ah xarumaheeda waxay noqon doontaa xarunta ugu ballaaran ee insha allah dhirta iyo daaqaba lagu tijaabiyo ee galmudug ay leedahay marka insha allah waan u mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka inuu taabagal noqdo cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho wasiir ka tirsan somalilan ayaa laga helay cudurka safmarka ah ee covid-19 waxaa mar kale warbixintan eegaya cabdicasiis haykal wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacalgelinta somalilan ayaa sheegay in laga helay cudurka coronavirus wuxuu sheegay in deegaanada somalilan uu kusoo laba kacleynayo cudurka isagoo sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay sidoo kale wuxuu bulshada ugu baaqay inay iska baadhaan xanuunka covid-19 halista xanuunkaasuu leeyahay runtii waajib ayayna ku tahay qof kasta oo ka mida mas-uuliyiinta ama dadka ku nool lan dadka sida publiga ama jagooyinka publiga ahaya inay dadka la wadaagaan waxyaalaha soo kordhay sidaa daraaddeed anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda soomaaliland waxaan halkan dadweynaha reer soomaaliland ugu caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama covid-19 oo aan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka warlaayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6 bilood ama 7 bilood oo ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay qadarka rabbi iska jiro inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada laascaanood la keenay qofkii ugu horreeyey ee lagu baadho ee qofkii ugu horreeyey oo uu ku sheegaba awel waxaa loo diri jiray meelaha kale ama gobollada kale xukuumad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in qalabkaasi soo gaadho magaalada laascaanood oo ay dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyey xanuunkaas alxamdulilaah aad iyo aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto waxaana ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in ilaahay caafimaad ka siiyo dadweynaha waxaan leeyahay qofkii lagu sheegaa iyo baani garoobin ama uusan runtii warwerin aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirka wuu igu dhacay waqtigu igu dhacay ma garanayo laakiin waxaa la igu yidhi shalayto ayaa laygu yidhi waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa wax problema uma arko sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka ilaahay baana awoodda leh qadarka rabbi baa leh sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaadhaan is-ogaadaan markay ugu yartahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa ama caa'iladiibuu ka ilaalinayaa oo dee labada bini-aadanka waanu garanahay sidaa reeruhu u nool yihiin ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan ummadda reer soomaaliland qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu
بل انتي اوودي ساو تحدري كرو وكتحدرو سو سن سغران واسيبن برشده كلنا اوغو فافين ان سوليدا ايانا نغو خصبيسا ان انو سيدان ييلو ان اوغد بنو لا وداغنو ما دام انو سي بابليغا او نولهي ان انو اف وخي نغو يمادنا انو سي بابليغا او شيغ وان اسلاهي برشدو اني فهمتو حرون كان انو سو لبا كعليي ما دام ان غودغي كورونا فيروس كاميدها معلومه دويد وا لا اسدغتاي waxa la sidii xanuunkaasi Soomaaliland uu ka dhamaaday laakiin hadda waxa muuqata oo waliba deegaamadan sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aad u jiro ay jiraan qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayay ee nabada aan aniga wasiirka Yasiin ku ahayn intii badnayd runtii waanu soo qabannay odayaasha waxaan leeyahay dhamaan dadka waan ladnahay shaqadii waan wadayaa waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo darad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19 waxaan isleeyahay qalab casri ah oo fiican baa la keenay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd ee ii timid ee iyaguna xaaladayda ka warhayay oo ilaa iyo runtii mashiinkii oxygen-ta ii keenay oo yiri bal haddii in case aad wax dareento dhakhaatiirna igu asaangareeyo oo ila joogaan iyagana mahadnaq ballaaran baan runtii u jeedinayaa heer qaran iyo heer gobolba waxaa ila jooga dad aan yarayn oo runtii ama darawal ha noqoto ama askar ha noqoto ama askar biliiso gobolka lagaga soo kordhiyey ma guriga aan deganahay ha noqoto dhammaantood waxaan amray in la baaro iyo inaanay goobta dhaafin iyagana runtii sida uun sharcigu COVID-19 dhigayo ayuunbaa loola dhaqmi doonaa oo ma ogolaan doono inay bulshada inkastoo aanan hadda cid kale ku ogeyn laakiin waxaan isla garanay dhakhaatiirta in dhammaantood la baaro dhammaantoodna waa la baaray ilaa maanta ayaa la ogaan doonaa waxa maxsuul ku yahay iyagana talada aanu kala qaadanay waxa weeye inay ku sugnaadaan goobta Cabdiciis Cabdiraxmaan Xasan Cabdiciis Haykal Raadiyaha Television City magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor waxa uu hortagay xilibanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu horeen waxa marka hore halkaas ku soo dhobeyay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo siyaabooyin kala duwan oga hadlay madaxdii isaga ka horreysay oo halkaas uu ku soo dhobeyay iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo maanta halkaas hortagay aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare waxa sharaf inoo ah inaan soo dhaweyno maanta oo inoogu yimaado aqalkeena madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno la socdaan oo ka tirsan Galmudug maanta halkan inaan ku soo dhaweyno sharaf ay noo tahay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor aan ku soo dhaweyno iyo waftiga uu hoggaaminayo sharaf ay noo tahay anoo hadda khudbad dheeran meeshan ka jeedinaya ma jiro mudane madaxweyne aqalkani waa aqalkii dadka waaweyn odayaasha iyo dhinaca kale kolka fiiriso dumarka waaweyn waxa weeye waa aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow aad buu u dadaalay wax badan buu qabtay oo ah inuu itijaah sameeyo oo uu ka tago waqtiga intan waqtigoodii waa gabagabo laakiin raad inuu aqalkani ka tago berri dadka
متلي دونا مقع عقل كان كل شقين دونا أي راعة عقل كوي حكود دالي إنه شروع دا ذلك وأين أوجي النهاي إن ولي وحبذني أي دميهين سيدي لوهر قلن لها وحو أقل كاني إساقون أود بلاهين دقالي يبا أحد قريتونا وكود دالي لبدا قدي إنو قابل سن سمين تا دستوركا وكودي قمد حبنان دستوركا إيا قدي دستوركا إيا بارلمانكا إنو سييو وحي فرصة وهيلي كاري إنه حفيز يسيو أي كشقة أيام وحويه تانا وجدد عن كلا هين وحويه دستور كاني إنه نقضه دستور لدى مايستر إن كستا أو نقنا أيو دستور كميل جارة هذانا وحويه إنه نقضه أيان أبانا دستور يعني دل كان لقشقة إنكر مدن مدعوين أقل كني وحقو تاغين يهي نبض هي مدن مدى الصومالية مركز وحوانو كديران مايو ما انتا ديقا واربحين كاسو غينا وعن كله هاي كسور دوو آدي أدباد مهاتسنت هاي إذن كنوا مهاتسنتهين سيداتو غصو قيب كشين مدن مدعوين كسور دوو وعبد حاشي عبد الله قدوميها أقل كسرية بارلمان كفضل على الصومالية أحمد عبد كاري قرقور مدحوينها دولة قبلية كجيل مدوق وحا ومركاسي قد بدر كجيدي قدها أقل كسرية بارلمان ك سيابوين كلدو بنا يو أقاها دلي حالة ده الدالك إيو شركة كسعودة مقدشو وندحي مدحدة دولة قبلية إيو دولة فضل على الصومالية لأنك كلي وحا وكاها دليا إن مركاسي بارلمان ك دولة فضل على الصومالية قارهان أقل كسرية ومثلات كوية شو قبل كبنادر waxaan rabaa halkan in kula wadaago warbixin dhinaca siyo galmudug iyo xaaladaheeda iyo hawlaha soo martay iyo horumarka ay ku talaabsatay iyo hadda ay ku talaabsanayso insha Allah sidoo kale hawlaha ugu dambeeyay ee ka socday galmudug ama guud ahaan Soomaaliya oo ay galmudug si gaar ah adoogt la socotaan inay xil isaga saartay oo hawl weyn oo dhalgal ah ay galmudug kasoo qaadatay iyadoo gacan ka helaysa dawladda federaalka ah dawladda xubnaha ka ah aqalada sharafta leh ee aqalka sare iyo golaha shacabka iyo dhamaan Soomaali weyn meel ay joogtaa mudane gudoomiye madaxa sharafta leh si Allah socotaan galmudug waqtigii doorashadii oo waqti kooban ahaa waxa ka hanan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhalgal ah oo galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn waxa ogtihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaabo ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii ka dib arimahaas waxa Ilaahay fadliga lagu guuleystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikh ah sidoo kale waxa lagu guuleystay oo ku guuleysanay dib u heshiisiin bulsho oo deegaano muddo dheer dhibaato soo tijaabiyay oo waqti dheer soo qaatay ka jireen ay ku soo dhamaadeen runtii guul weyn iyo nabadayn buuxda oo laga gaaray guud ahaan waa iska jiraan wadanka ama galbiga waa ka jiraan mararka qaar waxyaabo yar yar oo ama dhibaatooyin iska dhaca oo ka dhashay waqtigii iyo gaabkii dowladnimo soo galay weli way iska socsoconayaan way iska jiraan laakiin runtii waxa laga gaaray dib u heshiisiin labada qayboodba aad iyo aad aad xoogaa lagu tihiin sharxaad badan idinka rabin meesha laga gaaray iyo waqtiga degdeg ah ee tallaabooyinkaas lagu qaaday sidoo kale galmudug waxay runtii horumar laga gaaray ama tallaab weyn hore lagu qaaday geedi socodka ama dhismaha dowlad ama xukuumad galmudug galmudug waxaan ka dhismay dib u heshiisiintii kadib xukuumad tayo leh wax gal ah aad iyo aad la socotaan hawlaha muddadii ay jirtay xukuumaddaasi ay ku guuleysatay iyadana sida ay hawladu u socdeen runtii ay ka muuqato dib u heshiisiintii hore la soo sameeyay miraheedii xukuumadda ay ka muuqdaan dowladnimadana suntii ay ahayd ka dhigtay mid u samaysa nuxur iyo macno weyn galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya haddii galmudug wax u qabsoomaan wax horumar ay samayso sida haddaba dhacday Soomaaliya ay u tahay horumar iyo guul ay u wadato cad kasta oo Soomaali ka midana waa cad Soomaali ka mid ah Soomaaliya hagaagana Soomaaliya hagaaga deegaan gaar ah oo ay guushaasi ama
وخوات كاس لجاري وسجوني وجاري هاي مشفته مركب أم لجارة يبا ماشي هي كتب إني سوماري وهكسنته أنت أسكتي قال مدو وحي دلال مغضة أورنتي آد يا آد هرتبين أوله مهما تجار لها وقت الصومالي باهب ضل قبته كسر آدي إسكاس عرتي أرمه سدي ليسوقين لها أما اللورد ما ين لها كلا الدولان شيء كتشري لبده هير الدول دفتر الك الصومالي دول دفتر الك هي دول ده حبناك وحال جوجل رديجي أما فديو هي كلام آد مهما لو قبته حرنتها جلمدوك أما عاصمة الجلمدوك لسمرب سال الله سعطان يسوي مادين دولدي حبناها كاها دولد فدرالك الصومالية كنا ميين أما أركتب مذا كاقاتين سيدة دالكو حالات هاد أكوشرو فنتي له أما الصومالي ووفق لسواح وين سيدة ودنكو دورش أقل لها أركتب مذا كاقاتين كدبنكو عزومي أما كوم ارتقاضي مدحدي دولد فدرالك الصومالية تاسنا لسكولا قاطي أما لسكولا جاري إن وددا ما أنتي ومهم سن سويس الصومالي وأهدلك أنوسي نبض أه حسلاً كشيس أه لو قولي هاي كوكالو دور الشوء يا لسكولا قاط وحا كسو حيجي إن لو بلماي سيدوكالي فردقي لغوكو دقلي لها أما لوغا دودي لها أما قو أما لغو قاد لها فردقي سدحاد أما دو سهربتري واجرتي أما ويد عضي إن فردقي سدحاد كسو بحين أما كلا مغناشو أما كلا دوناشو رنتي بدال باقالي بدال بانبان لغو بحشي قلب دوك حلقة رئيسي سارتي قودهان سومالي وكبادة غير قادة دار من تشوغي أما إت تشوغتي أما مدح تشوغتي إيا مدح مغنادبا وحانا مسنهي إن لو دا داري دادالكو مراكي قار لفتي ساو حكينا إن رأيي لو كلا دوانا كارو ما أهان إن ومفسرينو أما مبا نقون أما مبا أهان إن أي واح كلا ميشتي كوشيرين كليا إن دادالدا أي أساسا أو كلا سعودي جل مدوك دولد ديادا إيا شعب كيدوا وحيسي سارين مسؤوليات دا adoqtihiin oo fadhiyada waaweyn oo aad ka u ballaara oo aan hubno inaad golaha sharafta leh ka qayb galeen qayb ka ahaayeen dadaalkiina ku biiriseen ayaa runtii laga geystay ilaahay fadligiis waxaan walu guuleystay wax kasto howlahan ka marnay maantay waxay noqotay galmudug goobtii ama gogoshii ay ka soo baxday in qaab doorasho iyo hanaan doorasho loo gabangabadiisi ama turxaan bixintiisi ama isla qaadashadiisi loo fadhiyo heshiiskii laga ka soo baxay wasaaradda oo hadda maalmihii la soo dhaafay aanu joognay halka u joognay haddana loo fadhiyo kuna kalsoonahay in guul iyo waqtiga la joogo doorashada hanaan lagu galo laysla ogol yahay uu ka soo baxo waa waajib ay lahayd ama saarna galmudug oo ka soo baxday inay Soomaali gobol waqti ku haboon u dhigto si xasilooni iyo heshiis loogu gudbo waqtiga doorashada aad iyo aad runtii waxay u ahayd kaalintoodii meel ay joogaanba shacabka reer galmudug kaalintii ay ka qaateen iyo dadaalka ay bixiyeen waa ugu mahadcelineyna aad baan runtii uga u leenahay sidoo kale madaxda sharafta leh mas'uuliyiinta Soomaaliyeed shacab weynaha Soomaaliyeed kaalintii ay ka geysteen iyo talada ay ku dareeyeen wa ahmed abdi kariye qorqor qabi ugu dambeeyay barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo garnay saaxiibayaal inta aanu soo gabagabeyn markale aan dibadan kugu celiyo wararka caalamka iyo xuseen mahadsanid umar yusuf madaxda xisbiyada qaran ee ay hoggaaminayaan madaxdi hore ee dawladda federaalka ayaa soo saartay war kulul oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyagoo la eedeen culays u jeediyay madaxweyne farmaajo war saxaafadeedkan ka soo baxay madaxda xisbiyada qaran ayaa lagu dhaliilay habdhaqanka uu dalka ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya iyagoona mas'uuliyad darro iyo kaliya talisnimo ku sifeeyay in dalka xukuumad la'aan si ahaado 13 cisho wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland ayaa sheegay in baaritaan uu isku sameeyay kadib laga helay xanuunka COVID-19 maan mas'uulkii ugu horeeyay ee cudurka laga helo arinta ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo baxayso cabsida la xiriirta in cudurku soo laba kacleeyo sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in qaar ka mid ah ilaaladiisa laga helay cudurkan cudurka coronavirus ayaa u muuqan mid si laba kacleynaya waayahan in iyadoo arintaas loo sababeynayo hoos u dhac ku yimid fiijignaantii iyo cabsidii laga qabay cudurkan mas'uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed oo maanta shir jiraayda ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa taageero u muujiyay go'aankii ay gudoonka golaha shacabka ka qaateen sharciyigii muranka badan dhaliyay ee jinsiga
kaasi oo qodobo ka mid ah gudoomiye maxamed mursal uu shalay ka hor akhriyay ayaa iyaguna ku cadeeyay shirkoodan jaraa'id ee maanta ka dhacay muqdisho mowqifkooda ku aadan sharcigan oo ay soo gudbiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare senator abdullahi xaashi gudoomiyaha aqalka sare senator abdi xaashi abdullahi oo ay weelinayaan gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ayaa xafiiskiisa ku qaabiliyay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaari qorqor oo xarunta aqalka sare gaaray maanta wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya ayaa maalmo kadib war ka soo saartay dilkii iyo kufsigii foosha xumaa ee magaalada muqdisho loogu geystay marxuumad xamdi maxamed faarax oo ahayd gabar soomaaliyeed oo arday ah madaxweynaha maraykanka ayaa digniin u diray taliska iiraan wuxuuna uga hanjabay in ay sii laba jibaari doonaan weerar kasta oo ay iiraan la damacdo mas-uuliyiinta iyo madaxda maraykanka trump ayaa bartiisa twitterka ku qoray iiraan waxaa laga yaabaa inay qorshaynayso dilal amaba weeraro ka dhan ah muwaadiniinta maraykanka iyagoona u aargudaya dilkii qaasim suleymaani warkii caalamka ayaa intaasi ku eg aan dib idin ku celiya xarunta muqdisho iyo cumar aad baad umahadsantahay xuseen guud ahaanna way nageyntaa saaxiibayaal inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisixiga isma dhaafno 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 kiisixiga